kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa in heshiis ay la gaartay 21 jirka ka soo jeeda dalka Faransiiska ee kooxda Crystal Palace Mikel Olise. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay inay haatan ay wadaxaajood ay kala sameynayso kooxda Chelsea iyo kooxda Crystal Palace, waxaana la sheegay in labada dhinac ay u muuqato inay isaga soo dhowaanayaan in xiddigani sayixisa yeesho kooxda reer London. Ciyaaryahankan Olise waxaa si aada u daneynaysa kooxda Manchester United iyo kooxda Arsenal, iyadoo xiddigan sidoo kale dalabyo uu ka heliyay horyaalka dalka Faransiiska iyo dalka Jarmalka. Kooxda Fulham ayaa reer London ayaa lagu soo warramayaa inay diiday inay ciyaaryahanka reer Portugal Joey Bolena ay ku bixiso lacag 30 milyan oo yuuro ah. 28 jirkan ayaa dalab ka helay kooxda Bayern Munich iyo Barcelona, iyadoo ay sidoo kalena ka mid ahayd kooxihii dalabka ka soo gudbiya kooxda Man United. Laakiin waxay sheegtay kooxda reer London inaysan doonayn in xiddigan ay qiimo intaas leh ku bixiso. Kooxda Manchester United iyo Tottenham ayaa lagu soo warramayaa inay ku dagaalamayaan saxaha ciyaaryahanka Eza. 25 jirkan ayaa la sheegay inay doonayso kooxda Man United inay saxiixiso hesho, waxayna doonaysaa kooxda Crystal Palace inay ku hesho lacag 60 milyan oo yuuro ah. Tottenham iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya, waxaana kooxda lacagta intaas la eg bixiso ay heli doontaa saxiixa ciyaaryahankan. Kooxda Newcastle United ayaa lagu soo warramayaa inay wejigabax kala kulantay dalab ay ka gudbisay golhayaha ka soo jeeda dalka Georgia ninka la yidhaahdo Ginger ee kooxda Valencia. Waxaa la sheegay in 23 jirkan ay dalbatay kooxda dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay inay ku doonayso kooxda Newcastle inay ku hesho lacag 25 milyan oo yuuro, laakiin kooxda ka dhisan dalka Isbaanishka ee Valencia ayaa diiday iyadoo sheegtay in lacag 30 milyan oo yuuro ah ay xiddigan ilaa 35 milyan ay ku fasixi doonto. West Ham United ayaa lagu soo warramayaa inay si aada u daneynayso ciyaaryahanka difaaca ee dalka Argentina ninka la yidhaahdo Brazil. 23 jirkan u ciyaara kooxda Udinese ee dalka Talyaaniga ayaa soo jiitay indhaha kooxda reer London, waxaana lagu soo warramayaa in kooxda West Ham ay ka gudbisay dalab iyadoo doonaysa in xiddigan ay soo qaadato. Qiimaha ay ku doonayso ayse soo bandhigin, laakiin waxaa la sheegay in kooxda Indonesia aysan weli arrintaasi ka jawaabin. Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay ka gaabsatay inay magacoodo tababaraha kooxda Manchester United, tababarihii hore ee kooxda Chelsea ah ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino. Mauricio Pochettino ayaa tababarka Chelsea laga eryay xilliyeedkan dhamaadkiisa, waxaana la sheegay in haatan ee kooxda Man United ay ka fikirayso ciddii bedelida Ten Hag. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa iska diiday inuu dib mar ugu laaban doono kooxda karisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Waxa uu sheegay inuusan doonayn inuu mar kale dib ugu laabto kooxda Barcelona. Hadalkan ayaa ka soo yeeray xilli wareysi uu siinayay TV-ga ESPN, waxauna sheegay inuu asagu jecel yahay inuu ciyaaraha uu ka nasto marka uu la gaaro 2025-ka. Pep Guardiola ayaa heshiiska kooxda Man City kula jooga waxaa ka harsan 1 sano oo keliya, waxaana ay u badan tahay inuu kooxda isaga tegi doono marka xilli ciyaareedka soo socda uu dhammaado, ayaa sheegay lama oga go'aankiisa rasmiga ah. Laakiin waxa uu ka dhawaajiyey inuusan doonayn inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona mar kale. Ciyaaryahanka weerarka ee kooxda Argentina ee kooxda Manchester City Julian Alvarez ayaa sheegay inuusan doonayn inuu ka ciyaaro meel ka baxsan kooxda Man City. "Waan ku faraxsanahay," ayuu yidhi, "inaan sii joogo garoonka Etihad Stadium." Ciyaaryahankan 24 jirka ah ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka kooxda Man City, isla markaasna uu diyaar u yahay inuu booskiisa ku dagaalamo. Xiddigan waxaa dalab uu ka helayay kooxda Lille ee dalka Faransiiska iyo kooxda Borussia ee dalka Jarmalka oo labaduba doonayay in saxiixa daayarkan helaan. Kooxda Bayern Munich ayaa la sheegay inay si weli ay xiisaha u haysay ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda Chelsea ah ninka la yiraahdo Kelwill ay sare u qaaday, isla markaasna ay doonayso 21 jirkan saxiixisan hesho. Ciyaaryahankan reer England ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay kooxda Chelsea ay kala xaajooto, laakiin Chelsea ayaa u muuqata mid ka meeraysanaysa inay aqbasho dalabka kooxda Bayern Munich, waxaana wararku ay sheegayaan inay kooxda Bayern ay doonayso in ciyaaryahankani saxiixiisa ay hesho ka hor inta aan la gaarin bisha July. Kooxda Juventus ayaa soo bandhigtay maanta xiisaha ay u hayso ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka dalka Brazil ee kooxda Aston Villa Douglas Luiz. 20 jirkan ayay sheegtay inay doonayso inay kala xaajo kooxda reer England ee Aston Villa. Ciyaaryahan Douglas Luiz ayaa sidoo kale dalab ka helay maalin ka hor kooxda Arsenal oo sheegtay inay xiddigan ay ku bixi doonto qiimo kasta.
ayaa sheegay kooxda Real Madrid Juventus ayaa u aragtay inuu yahay Douglas Luiz ciyaaryahan muhiim qadka dhaxa ugu ah, waxaana la sheegay in haatan uu tababaraha cusub ee kooxdaasi Juventus dalbaday in saxiixa Douglas Luiz la helo, taasoo ay suuragal tahay in Juventus ay dhaqaale badan ay xiddigani ku bixiyeen.